بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا له وإن سلام دمانتين رمضان كريم ملك استو أجوكتان إلهي سبحانه وتعالى هرت مرك هري وحن الله أغمحذنا سبحانه وتعالى نقارسي today أو رمضان ما أنتي سدحات إتهاي إلهي نقارسي عافمات إلهي عقل نقلسلنسي إن أن رمضان كخيب قادنو وأنو أكتهين there's so many people أو ماركتي أو today aan noolen oo last Ramadan noola marka waxay tahay kow in mahad Ilaahay subhanahu wa ta'ala usugnaatay aan ku mahadino Ilaahayna gaarsiiyay waqtiga hadda maanta Ramadaanka kale oo noola waxay wa alaykum salaam wa rahmatullah muna igaalo welcome everyone just waxaan dhameeyay afurkii waxaan dhiman afurkii waqtigiisa soo dhawaada diyaarsad alxamdulillah waxaan la jecleystay walaalahay in aan wax yar idin weydiiyo but su'aashii idin waa arkiisin meesha ku qoran the power of consistent power of consistent waxay tahay and wixii aad qabaneysid ma tahay qof mowqifkiisa ku taagan qof yaani aan destructive din aanan lahayn ma tahay qof like straight line uu sameystay ku socda ma tahay qof nafsadiisa xakameyn kara sababtoo ah in soonka laftigiisa waxay ka mid tahay calaamadaha discipline oo Allah subhanahu wa ta'ala uu noo soo maaragtay nugu manaysto oo nasiiyey sababtoo ah discipline waad soontay waxaad kan waxaa ka soontay everything that's what discipline laakiin discipline kale waxaa ah nafsadaada straight line mood dictate straight line waxaa ka wadaa ma sameysato goal daily goal ma sameysato tig ma siisaa subax markaa soo kacdid ma fiirisaa daygaaga wuxuu ku dambeyn doono waqtigaada sama xisaabisaa mise ramadaanka inta istiraahid okay waan daalay waa jiifatay waa soo kacday no ramadaanka waa inaa power si lahaatid sababtoo ah toxic ilaahay ka dhaqa toxic jirkaaga ku jiro dhana soo baxayo nafsadaada waxay noqonaysaa cleanse two ways spiritual waxay noqonaysaa cleanse xagga spiritual ahaan oo diiniyan alxamdulillah nadiifa noqonaysaa dambiga allah subhanahu wa ta'ala ka dhaqay two allah subhanahu wa ta'ala wuxuu kugu manaysanaya korkeen wuxuu leeyahay toxic wuxuu leeyahay cuntooyinka cunno waxa soo dhanaa nadiif ka noqonaayo marka maxaa leedahay power of consistent ma tahay qof daily every single day soo kaco time kiisa og mise waxa taa qof time ku asaga og yahay mise waxa taa qof waqti ku dhameeyo maalinkii markuu jiifo oo ramadaankiisa uu guto u dhaho burden uu isasaar ramadaanka burden ma ahan culays in personal development wuxuu ku baraa in jirkaaga uu diyaar u noqdo diinta in uu u noqdo maskaxdaada mindkaaga ee diyaar u noqoto wax walba oo adduun iyo aakhira aad sameysanaysid number 1 waxa kamid ah subax markaa soo kacdo everyday do list ma sameysataa oo list ah laakiin consistent mu ku tahay oo ah in up to date sameeyo consistent kan dadku waxay dhahaan okay binniya yes intention in ala hatid wa niyya lakin niyo o action an lehen niyo an consistent rihid an lehen niyo dhaqaaqi samahan hadda niyo deed wa gashan kara wanaag jeclahay but I don't do wanaag nama sameeyo taas meel ma gaariso midda labaad alhamdulillah inta group ka hadda yani page kaygan la xiran oo ka ila soo bilaawday 21 days mindset ku waa ogtihiin wax walba waxaan ka hadlay affirmation ka mar walba idin sheegi jiray affirmation kan uu yahay positive self talk in nafsadaada ugu bedeshid hadal tog aad iskula hadli lahayd oo adiga isku tooganeysa oo hadalada dibku isugu dhigeysa waxaan ku yiraahdaa hadalada dibku isugu dhigeysid waa adiga weapon aad soo qaadinaysaa aad isgelinaysid sababtoo ah maskaxdaadu iyo awoodo ilaahay subhanahu wa ta'ala awooddeedu u bilaariyay waxa ka soo dhigtay limit ilaahay wuxuu ku siiyay unlimited aqli uu ku siiyay unlimited wuxuu ku siiyay awood wax walba adoo unlimited ka heysatid waxaad dooratay in aan limit sameysid adoonu ogtahay maskaxdeena brain ka 10% bisa ka isticmaalna inta kale waxa ka dhigana kayd I don't know waxa kaydka uga dhigano waxaas ku isticmaali kartaa quraanka inaa ku xifdisid ahadiista ku xifdisid in aad ku baratid knowledge oo adiga adduunkaaga aakhirada ku anfacaayo laakiin xaqee si ku sameyn kartaa dad waqtigaada controlling waqtigaada ma fiirsatay ma su fiirisa ma tiraahday xitaa you have to be honest yourself wallahi I'm telling you this guys waxa idin kugu sheegaa in yaani wax wadnahi ka soo go'ay hadii nafsadaada aadan u noqonin daacad remember qof adduunka daacad ah ma arkiisid kow nafsadaada ina daacad u noqotid oo aad tiraahdid wixii aan ku liito qor wixii aan ku wanaagsanahayna waa kan laakiin maxaa ka bedeli kara so affirmation ka dib ugu laabanay affirmation ka baratay waxa tiri nafsadeeda yani aniga lazy ma ihi ama waxa ahay qof kor u qaadan
لكن affirmation or and self discipline لحن وحي وحيتها وح delusion يعني وح كوذا affirmation هدات هذا الك وح بدلها positive أو بدلي لكن discipline مستمانين نفس الدي ذي ما حكمانين تحس مل مكو جارس لكن نفس الدي هذا هدا حكميسد أو أرجع أديسد أو خلدنا أو أدين نفس الدي هذا كنت وجنس أب بدشيد الله سبحانه وتعالى وح كنت سينا the light side صوبت الله وح جعله مركا كمليسد وح وناكسن مركا مركز تني هذا وح قير قشيتد قير كأقشيتد أكون دخاقد لكن هذا وح مسج كان إذا كوجس أقول إذا كجت جاية مطها قف كقرت الديلي أنت آيات وقرآن وآخرين لها أنت الصفحة وآخرين لها أنت الدعاء أذكرت حتى ودورن كرتا يمكن أذيع دورن كرتا نفس هذا ديسبلن كل كتاب حد يكرتا this is a list of آخرين دور this side the list of قرآن آخرين دور this side وحنا نفس الدين كبعين لها وأدون كي أنكو سمي صنع إله سبحانه وتعالى وح كده يجد معركتي أن يجد ملايسو يجد دعيسو يوديسو وح كوفي عن آخر هذا أدون كي الله بضبه لكن بدأ إذا كجت قاعد وحيتها ولا حدي حد هذا قول الحين هذا قول هرق سمي صنع do it now had the right now aan kula hadlay book soo qaado qor the goal ka aleedahay ramadaanka inta uu ka dhamaana waxyaalaha nafsadaada ku kubcin lahayd spiritually in knowledge labadaba waxaan ku gaari kartaa hadaan nafsadaada xakamaysid oo waqtigaada ilaashid oo waqtigaada aad ku dhuminin episode aad ku dhuminin waxyaala adiga aan waxba ku tarin wax adiga boyshan ka dhigaayo aad ku dhumisidna waxa ogaanaysa in waliga aadan hal meel taagnaanaysid chance ku soo marana waa hal هدي شلي آد معرفتي سبحانه الله سبحانه وتعالى healthy كسي وحلاقة وأنت صوص عت healthy وحنا نقدون موجود أنت right now أن كلها الله next one hour وحدي عدون الله سبحانه وتعالى أوك لكن الله وكويدينا وقت جماعة وكل مسي وقت جاي نفس الدعاء مجلسي مسوا حكل مسوا حيالا أو معنا الدرع هدوني وحاتري مجار ماشان أنا ماشان مجاري كري أني ما عرفتي وح وأذق وح برشدي أني يعني وح ملي لكن how much أو action أقدي how much أو نفس الدعاء أجلسي أو يعني knowledge أكو سي جريس أتلاقي I need to know knowledge another secret أدين شيء جاية take it seriously goal setting وأدونك number one آخر هذا كوفرة يرد هذا كوفرة goal كمركز سميز أو تكسيس موبايل كأو كورجيس جريسو وح كورجيس جريس تساعد آخرين لحد ساعدي ما عرفت أما آخر ساعدت أما رجيس أتاي ساعد سميز الديسبلين سيد الما يركا هدي وح خلدان you tell them off وحتى هذا don't do it لكن نفس هذا it need discipline from you أذية كعب بعنتك. It doesn't need قفقل إنه حكوشه. It doesn't need إنه قفقل كده. سان وحمو ودي سان وسمي لك the best وحاء you. وأذين account graced. هذا أم حسنتين جزاكم الله خيرا. I love you all of you. محلي رضا ولا لهي جسوم علي ذا دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.